meelaha gobol kamida waa sax oo rasuul sheegay meerka markuu dhaco galaas caana wiilka lala soo cararaa. Inta badan meherka wuxuu leeyahay cabsi gooni ah, soomaa maxaaday jirtay, waa cabsaday caana siiya, maqli jirtay, waa cabsaday caana siiya. Saa darteed baa qofkan naxtintii iyo wixii hayay oo yaa dhici kartaa in markaa laga siinaayo. Afara waxay tilmaantaa Caaisha rasuulka sal allahu calayhi wasalam hooyadeed markii nebiga loo geeyey inay caano nebiga siisay sal allahu calayhi wasalam, kadibna uu calay Caaisha uu u taagay. Caaisha way xishootay, ka qaba bay tiri hooyadeed, macnaha maxay ka xishoonaysaa ninkeedi, maanta malxiiskaa malxiisadda caana afka u gelisa ma akhlaaq xumida jirta darteed ninkii qabay ayay saa ka yeelaysaa. Marka iska siiya dhib mal waa cabsadaa dhihi lahayn.